soo dhawo marka hore hiraawin ku soo dhawo bal ka waran tiradiina halka aad joogtaan iyo waxaad ka cabanaysaan. Ciidan maamulayaan ilaa 100 nimaanayna gobolkana macnaha dhaqaalaan kulahaynay waxa waaye xoogaa yar adiga dhaqaalaha dib nooga dhacay ma garan. Waa gartay dhaqaalada dib u dhicis maxaa sababay? Dhaqaalaha inuu dib u dhacaa sababay adiga macnaha ciidan meesha ku aruursananayna oo maamulayaan. Waa gartay xoogaa yar ismaamulayaa dhacay. Marka yuu dhexay ismaamulayaas? Anaga iyo xoogaa mas-uuliyada. Mas-uuliyiin waaweyn u dhexeeyaan warka macnaha ayaga aan hore isku gaarsiin u dhexeeyay bas. Ilaa marka meeqa maalmood ayaad joogteen deegaanada aad sheegtay ee duuleedka Baladweynaha? Wax badanaan joognay ilaa iyo macnaha noloshayni waa joognay. Waa gartay. Haa. Marka ma idinku hadda shaqadiinni maxay tahay? Ma deegaankaad ilaalisaan maxay tahay shaqadiin? Deegaanka iyo cadowgii macnaha annaga naftayna gooba iyo cadowgii dalka gooba wax walba wixii macnaha dhibaato wado dhammaan ilaalinaa annaka. Ciidamada dowladda xiriir waa naga dhacay annaga ciidamada cabsidaana dowladdaana gadaal u galnaa. Waa gartay. Waxaa la idinku eedeeyey in baabuur ku xaniban aagga airportkaad idinku haysataan idinku cabasho ah. Arrintaas maxaa ka jira? Wax yaroo cabasho ay towdeen. Markay towdeenna mas-uuliyiinta oo gobolka Hiiraan aa u timiday wayna ka xalliday baabuurta inay sii deeyeen. Tirada baabuurta ah imisay gaarayeen? Meeqa maalmood ayay halkaa ku xanibnaayeen? Ilaa iyo adiga waxay ahaayeen 20 iyo dhowr camal ay ahaayeen. Adiga maalin iyo habeen barkiisay ku cayirnaayeen. Waa gartay. Waxaa nagu maqaala ah in gaadiidka qaar ee lacag laga qaaday sidaasna lagu sii daayay qaarna weli ay xaniiban yihiin. Ka war arrintaa? Ma laga qaadin daliil yar ay kabanayeen. Daliishiina waa laga kaafiyey. Gaadiidkan lacag lagama qaadin. Goobii canshuurta looga qaadi jiray aa looga qaaday gaadiidka lacag ma garatay. Wax dhibaatana umayna suubin. Macnaha ciidanka maamulayaasha meesha ku ceshay wax yar ay tabanayaan. Waxayna mas-uuliyiinta waaweyn oo gobolka Hiiraan u timiday wayna ka xalliday shaqadoodii ayna qabsahayaan ma garatay. Waa gartay. Intii aad xanibin laheedeen gaadiid safraya maxaad cabashadiina gudaha magaalada u imaan waayay?